guud ahaan <muchas> caalamka waxaa badla-aan ah ama aan bad lahayn afar iyo afartan dal kuwaasoo dhaca intooda ugu badan qaaradaha africa iyo aasiya badla-aanta ama waxa afka qalad loogu yeedho lalokid waa la-aanta xuduudbadeed ama inaanu dalku lahayn xeeb taasoo macnaheedu yahay in dalka aan bad lahayni aanu awoodu lahayn waxyaaba badan oo u fudud kan badda leh todoba dhibic hal boqolkiiba bulshada adduunka ayaana ku nool dalalka caalamka ee badla-aanta ah lb-iyo sodon ka mid a dalalka caalamka ee aan badda lahayn ayaana ku nool sabanimo aada u xun dalka kamidka ah dalalka caalamka ee badla-aanta ah islamarkaana ay ku nool yihiin tirada ugu badan ee dad ahi oo wadanka etoobiya oo dhaca bariga afrika kaasoo ay ku noolyihiin in ka badan boqol-iyo labaatan malyuun oo ruux haddaba maxay uga dhigan tahay dhaqaalaha dal leeyahay inuu badla-aan ahaado wadan ahado bilaabad waxa ay leedahay saameyn culus marka laga hadlayo dhaqaalaha dalkaas tusaalaha ugu yarana waa kaalinta uu dalkaasi ku yeelanayo isu socodka ganacsiga adduunka marka wadan leeyahay bad waxaa u fudud inuu qeyb libaaxle ka qaato is-weydaarka ganacsiga aduunka iyo kan gobolka uu ku yaallo sidoo kale isticmaalka gaadiidka baddu augu fudud ee loo isticmaalo daabuulida alaabaha taasoo ka dhigaysa mid jaban oo si sahal ah kusoo gasha dalka dhanka kale waxaa ku adag wadanka aan badda lahayn inuu si dhib yar u dhoofiyo wax-soo saarkiisa maadaama oo aanu isagu maamulin dekadaha laga dhoofinayo alaabtiisa si kastaba ha ahaatee badla-aantu maaha caqabada ugu weyn ee soo waajahda dhaqaalaha dalleeyahay doonista baduna maaha wax fudud oo dhayal lagu heli karo waxaa jira dalal badan oo ku yaala adduunka kuwaas oo aan lahayn bad hadana noqday wa ugu taajirsan addunweynaha dadkooduna ku noolyihiin nolol xasiloon oo degan waxaa ka mid ah dalalka switzerland ustria iyo luxembourg waxaanay dalalkani caqabadda badla-aanta uga wareegeen dhinacyo kale iyaga oo xoogga saaray kheyraadka alla dhigay bogcadda ay adduunka kaga noolyihiin waana astaan wanaagsan oo ay kaga dayan karaan dalalka saloolanaya badaha iyo kheyraadka ummadaha kale balse kiiska dalka luxemburg wuu ka xiisa badan yahay dalalka kale waayo waa dalka ugu qanisan caalamka marka loo eego waxsoo saarka ama tacabka gudaha waxaana uu dalka luxemburg cashar u yahay wadamada kale ee bilaabadda ah dalkan waxa uu asalkiisa hore ahaa faqri ay dadkiisu u tahriibaan dalalka mareykanka iyo ingiriiska waa dal yar oo go-doon dhuleed ku jira wuxuuna u dhexeeyaa dalalka faransiiska iyo jarmalka laakiin waxaa dalkanyar kadhigay qaniga waa inuu ka faa-iidaystay ironta oo hodan ku yahay iyo curiyaasha laga sameeyo birta taasoo luxemburg ka dhigtay mid ka mida dalalka ugu soo saarka badan birta ee qaaradda yurub waana fursad ay ka faa-iidaysteen maadaama u waqtigaas lagu jiray gacaankii warshadaha birtuna ahayd wax mar walba loo baahan yahay ilaa maantana waa il dhaqaale oo hodmisay dalkan waxaana ku taal shirkada labaad ee ugu waxsoo saarka badan birta adduunka oo dhan saas oo kale dalka luxemburg waxa uu kala duway ilihiisa dhaqaale isagoo abuuray dhinacyo kale oo hor leh oo dhaqaala kasoo geli karo sidoo kalena ku biiray ururo caalami ah oo dhanka ganacsiga ah waxaanay taasi dhaxalsiisay dalkan lusemburg in badanka ganacsatada iyo hal abuurka dunidu dhigtaan hantidooda dhinaca qaaradda afrika dalalka bad la-aanta ah misna sameeyey korkoca dhaqaale iyo horumarka waxaa ka mid ah etoobiya iyo uganda oo labadooduba dhaca bariga afrika kuwaasoo kaalmaha hore uga jira afar iyo kontonka dowladood ee afrika waxaana muuqata in dabeyshaa gilgishay dhaqaalaha adduunka ay cabsi gelisay mustaqbalka etoobiya oo maalmahan ugu dambeeyay hadal haysay bad ay ka hesho badda cas maahaala soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'i ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo